markaba ku maqleyseen mas'uuliyiinta dalka Turkiga ah ayaa laga soo xigtay inay aaminsan yihiin in la dilay saxafiga ah la yiraahdo Jamal Khashoggi oo u dhashay dalka Sacuudiga oo la waayay 4 maalmood ka hor kadib markii uu galay qunsuliyadda dalka Sacuudiga ee ku taalla magaalada Istanbul halkaas oo uu tagay si uu uga soo qaato dokumenti ku saabsan guur uu qorsheynayay in uu galo. مسؤول كتر سنة قنصلية السعودية أو إسطنبول جوجا هي بينية إذا هاسي عبد الحكيم محمود شروع يا وربحتن إنه دياري أرنتن ورية جمال خشوبي يا نقطتي ميد إنها ورباهين تعالم كاسيوين سوتشي لتي مالمي ودن بي إسلام أركان عاد وحلوغ قريي يدن نقطتي ميد كمي الموضوع يدا وفلوس إلا فرنقيو بالغورين بانا يغن قفكو يا جمال خشوقي عبد الرشيد الشيري واقع سما حروت الدراسات كي السياسات دا إيه فريدم سنتر فردقي دي هاي مقالة دار قيسان waani suuudiye weeye ninkaasi waxa weeye nin wariye ah ee waqti dheerna ay ku soo shaqeynayay warbaahinta waan nin qoraaya warbaahin fara badan oo kala duwan ku soo shaqeeyay qaar waddanka suuudiga laga leeyahay qaar dadka dibadda laga leeyahay dhanka kale waxa weeye nin dadka ka faalmada siyaasadda weeye ninka channel waxa weeye fahanti waa nin aad uga soo horjeeda habdhaqanka dawladdiisa suuudiga iyo shaqala fara badan oo sheegay in ku kacdo haday tahay dhanka diinta iyo haday tahay dhanka dowladnimada. Jamal Khashoggi ayaa sida wararka lagu helay tagay xarunta qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, maalinimadii 3-7 ayuu soo dhaafnay, iyadoo intaasi kadibna aan leelin meel ku jaan yahay dibdhigay. 2 Oktoobar ayuu isagoo jooga magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayuu wuxuu dokument iyo waraaqo ayuu wuxuu doontay qunsuliyadda waddanka Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul. Isagoo sida la sheegay doonayay dokumentkaasi kuwa la xiriira arrimo guur iyo isagoo ku mashquulsanaa. Marka laga soo bilaabo maalinta oo bisha ahayd 2 Oktoobar ilaa iyo hadda waa lala yahay ninkaasi meel allaale iyo meel u jaan iyo cirib dhigay waa la waayay. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa wakaaladda wararka ee Reuters oo sheegay in baaritaan oo dhaco ay sameeyeen ciidamada booliisku oo tilmaamayo in ninkan la dilay, isla markaana ay aaminsan yihiin in dilkiisu waa mid qorsheysan kadibna meydkiisa laga saaray qunsuliyadda. Cabdiweli Maxamed Siyaada waxa uu ka faalooday arrimaha siyaasadda waxaana uu ku sugan yahay magaalada Istanbul. Wararka u dambeeya waxay xoojinayaan in Jamal Khashoggi oo ahaa wariye dalka Sacuudiga u dhashay ilaa talaadina lagu lacaa kadib markuu galay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul, waxay sheegayaan in ninkaas la dilay kadibna meydkiisu meel kale oo qunsuliyadda ka baxsan loo qaaday. Saasay wararka u badinayaan, inkastoo laga soo xiganayo warar aan rasmi ahayn oo amniga iyo kamid ah saraakiisha dowladda Turkiga, laakiin weli ma jiro war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay. Jamal Khashoggi waa in muddo ku noolaa waddanka Mareykanka kadib markii uu si iskii ah isku mustaafuriyey, isagoo ka cabsi qaba halis ka soo wajahda aragtidiisa ku aadan siyaasadda Sacuudiga. Haddaba maxaa ilaa hadda caddayma lahayaa ee ku aadan halka uu ku dambeeyey? Waa kan mar kale Cabdiweli Maxamed Sayid. Ninkaas sida laga warqabo qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul ayuu galay, dabcan waxaa lahayaa duubitaanadii iyo muuqaaladii markuu galayay. Qunsuliyaddu waxay leedahay kaamirooyin dhulka ku wareegsan, waa dhul diblomaasiyiin safaare, marka dhul aad u amniga sugan yahay. Marka markuu galayay waa lahayaa, laakiin kasoo bixitaankiisii meel uu ku dambeeyay lama hayo, wax duubitaana iyo wax muuqaal lagama hayo. Qunsuliyadduna qunsulku wuxuu sheegay in qunsuliyadda gudaheedu aysan lahayn kaamirooyin. Arrintaas waa arrin aan laga baysan karin oo aan mantiq ama suurtagal ahayn. Marka inuu gelayo waa lahayaa, boor ka soo baxay lama oga, dad baa banaan ku sugayay oo la socday. Marka taas waxay muujinaysaa, iyo marka lagu daro in la waayay muddo ilaa iyo talaadadii, waxay muujinaysaa in ninkaas ama meesha lagu dhaxayo ama lagu dilay ama meel kale la geeyay. Wararkii la hadda la helayo ma xusayaana sida dilka loo fuliyay? Hase yeeshee qunsulka Sacuudiga ayaa sabtidii wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in dalkiisu gacan ka geysanayay baaritaanka Khashoggi. Haddaba maxay baaritaankan Sacuudigu ogolaaday uu soo kordhin karaa amaba lagu heli karaa caddaymo? Waa kan mar kale Cabdiweli Maxamed Sayid. Sacuudigu way sheegeen, laakiin waa arrin aan sida la sheegaya macno badan keenayn. Shan bari ka hor bay arrintu dhacday, laakiin haddana ayadoo taas tahay, Sacuudigu waxay soo direen dad arrintaas ka qayb qaadanaya baaritaanada dowladda Turkiga way soo dhaweysay. Baaritaankiina weli uu socdaa, waxaana moodaa in dowladda Turkiga isku dayayso in mataqaanaasi
arrinta diblomaasiga arrinta loo xalliyo oo matada inta aysan soo bandhigin waxa xogta ay ahayso bal dowladda sacuudiga iyo afgartan sida waxu jiraana loo sheego laakiin waxaa moodaa in dowladda sacuudiga weli arrintaas madaxadeeg ay ka muujinayso oo aysan doonayn. Dhinaca kale sabtidii shalay ayaa mas-uuliyiinta turkigu ay sheegeen inay bilaabeen baadhitaan la xidhiira halka uu ku dambeeyey Jamaal Khashoggi iyagoo intaasi sii raaciyey inay soo heli doonaan halka uu ku dambeeyey. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka sharciga u bannaana turkigu inuu qaado? Waa kan mar kale Cabdirashiid Jeeni agaasimaha xarunta Freedom Center. Sidayn ogsoonahay shirwacow xeerka Vienna Convention 1916 wuxuu dhigayaa dhaqankii wada dhaqmayaan dowladaha iyo qonsuliyadaha iyo safaaradaha, markaa wuxuu mamnuucayaa ogolaansho la'aanta dowladda leh qonsuliyadaas ama safaarada inaan dowladda ay ku dhex taallaa mar naba geli karin oo ay ka dhigan tahay sidii meel ka baxsan oo ku taalla waddankii kale. Markaa xasaaladaasi waa jirtaa, waa run, laakiin dhanka kalena mas-uuliyad baa saaran waddan walba oo jooga waddan kale oo safaarad ku leh hadduu wax dhibaata ka geysto wax shiro shuruucad loo maro oo caalamiya oo isla heshiiska ku qoran in markaa waxaa la gudboon waddanka Turkigu inuu baaris sameeyo haydihiisa baaristu inay la yimaadaan xariifnimo ay ku soo ogaadaan ninkaasi meesha uu ku maqan yahay. Kadib markay soo ogaadaan ay helaan caddayn dhabana waxyaabaha u bannaan waxaa kow ka mid a inay dacwad caalamiya ka furaan. Arrintaasi waa u bannaantahay, waa kow. Waxa ka labaadee u bannaanay waxa weeye arrintaasi waxay xumaynaysaa haddii ay sidaa ay Turkiga ku doodayaan u dhacdo waxay xumayn doontaa xiriirka waddanka Turkiga iyo waddanka Sacuudiga, sababtoo ah in safaarad ama mission shisheeye ah inuu waddanka geysto arrimaha tasaalashada ah ama dilka ahi waxay ka dhigan tahay isku day dagaal oo labada waddan ka dhexdhac sida ay procedures iyo protocolka caalamiga ay sheegayaan. Arrinta iminka loo baahan yahay waxa weeye ugu horeysa in bal arrintan caddaymo adag loo soo helo, waana iska adag tahay run ahaantii markay arrintu sidaas oo kale safaarad iyo diblomaasiyad iyo xasaanadu gasho in caddaymo sida waaweyn loo helo. Dalalka Sacuudiga iyo Turkiga ayaa muddadaasi kadib ay kasoo baxayeen aragtiyo iska soo horjeeda oo ku aadeen maqnaanshiyaha Jamaal Khashoggi, iyagoo Turkigu uu ku doodayo in aanay jirin wax caddaynaya oo a sheegaya in uu kasoo baxay qunsuliyadda, halka Sacuudigana uu dhankiisa ku doodayay in isla maalintiiba uu kasoo baxay qunsuliyaddaasi. Jamaal Khashoggi ayaa muddooyinka ugu dambeeyeyba caan ku ahaa aragtidiisa ku aadan ee uu kaga soo horjeedo siyaasadda waddanka Sacuudiga. Isagoo qaar ka mid a warbaahinta caalamka kuwa ugu afka dheer oo ay ka mid tahay Washington Postna ku qori jiray qormooyin uu ku durayo siyaasaddaasi dalka Sacuudiga.